magaalada dhismareed ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku soo qulqulayaan wufuudda ka qaybgalaya shirka wadatashiga madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Waxaa soo gaaray haatan wufuuddi sixigta oo ka socota madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo wafdiga ugu horreeya uu ahaa wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani. waxaana garoonka diyaaradaha uga soo nuuray magaalada dhismareed ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku xigeenkiisa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay weheliyaan boqolaal dadweyne ah. labada madaxweyne oo ku kulmay gudaha xarunta madaxtooyada ayaa waxa ay wada bogaadiyeen dadaallada lagu doonayo in xal loogu helo arrimaha doorashooyinka oo khilaaf badan uu ka taagnaa bilihii ugu dambeeyey. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani. inaad noogu timid cidii wafdigaaga ballaaran, aad baan kaaga mahad celinaynaa madaxweyne. waxaan ku leenahay soo dhawow mar labaad, ku soo dhawow Galmudug, ku soo dhawow caasimadii dhuusamareed. Galmudug iyo Puntland sida dastuurkaba ku qoran waxay leeyihiin iskaashi, iskaashigii guudna waa leeyihiin, mid kasii duwanna waa leeyihiin. iskaashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkana waa dastuuri, mid kasii duwanna waa leenahay runtii aad iyo aad dhinac walba leh. wayna ku faraxsannahay, fursad bayna noo tahay in la isugu yimaado goboshii wadatashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, taasoo aan kalsooni ku qabno ama aan rajo dhow ka qabno in ay wax badan ku xalismaan, kana soo baxdo dan ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan weliba waqtiga iyo xaaladda dalka uu marayo. aad baan isu leenahay, uguna kalsoonahay in insha allahu weliba ay dhinacyada oo dhanna laiska soo dhawaan doono. waan ku kalsoonahay, waanan hubnaa inaan dadaal bixinayno oo dadaalkii ugu dambeeyay aan bixinayno. waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo isna ka hadlay munaasabaddan soo dhaweynta ah ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey bulshada magaalada dhuusamareeb ee ka qayb gashay soo dhaweyntooda iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo uu tilmaamay in ay qaadanayaan doorkii looga baahnaa. waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan ka soo qayb galno. sida aad u sheegtay, waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. annaguna insha allah waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno inaan wixii tala ah aan meeshaas ku darsanno, sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursadaas aan uga faa'iidaysanno inaan kulamo gaargaar ah oo danihii naga dhexeeyey iyo shirarkii noo socday aan fursadda uga sii faa'iidaysanayno. aanan rajaynayno in kulamadeennaasi joogto noqon doonaan. aad baad u mahadsan tihiin. intaasi kadib waxaa sidoo kale soo gaaray garoonka diyaaradaha Ugaasnuur oo mar kale lasoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo wafdigiisu ay ahaayeen kuwa aad u ballaaran. soo dhaweyntii la mid a waxaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ugu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. waxaana sidoo kale loo soo gelbiyey isla wafdigan xarunta madaxtooyada oo ay warbaahinta kula wada hadleen. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ka rajeeyey inuu qayb ka noqdo xalka dowlad goboleedyada laga doonayo si xal looga gaaro muranka jira. madaxweyne soo dhawow, adiga waftigaaga aad baan ugu faraxsannahay. waan kaga mahad celinaynaa inaad noo timaadeen, in la isugu yimid shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay caasimadda Galmudug ee dhuusamareed. shirkaasoo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan wax aayaha Soomaaliya u fiican, waqtiga iyo xaaladda hadda lagu jiro oo dalku marayana ku aadan. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isna goobtan ka hadlay waxa uu mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo uu ku ammaanay doorka uu qaatay, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in shirkan uu noqon doono mid ay ka soo baxaan qodobo miro dhal ah oo bulshada Soomaaliyeed ee sugaysa shirkan ay ku farxi doonaan. waxaan isleeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqaynaysay,
waxay nasiib maanta u heleen shirkaani inuu ku soo hagaago xilligan oo dhow samareeb uu ku dhaco iyaga marti loogu noqdo wuxuu noqonayaa shir taariikhda geliya. waxaad xusanaysaan xilligii garoowan iyo garoowatu iyo shirar la odhan jiray waqtiyo adag oo kala guuraha soomaaliya maanta xaaladay ku jirta waan iska garanaynaa waqti iska yara adag waddan waliwana markuu xaaladda doorasho usoo dhowaado waxaa iska bilowday karaysi siyaasadeed iyo waxbaa taagtaagmo laakiin maanta soomaalidu waxay aada u soo wada fiirinayaan dhow samareeb war laguma shiri jirin meelihii la tegi jiray mayna ahayn daro waxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajaynaya weliba inay wax fiican ummaddu dhegaheeda u waxaysan yihiin oo soomaalinimada iyo soomaalidaba u fiican way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikha inaad maanta shirkaa marti gelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta idinkoo weliba waqtigiinuna hadda cusbaa. Dhuusamareeb waxa ay si weyn ugu diyaargarowday martigelinta shirkan, waxaana magaalada Dhuusamareeb haatan ku sugan shanta madaxweyne goboleed ee dalka. Cabdullaahi Warsamar, Somali News TV, Dhuusamareeb.